gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid injineer Faisal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda dalka Itoobiya iyo waxa kala gudboon Soomaaliland. Waxay haddan intan maqneen waxa yimi halkan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaa laga bixiyey faallooyin badan baa laga bixiyey. Waxa weeye horta annaga reer Soomaaliland dhownahay, jumlada Soomaaliland siyaasadeeda dibadda waxay ku fadhidaa jeer wanaagsan iyo ku fadhiisanaa in jeer wadamada jaarka ah si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah inaan kula noolaano. Inaanan waddana gudihiisa faragelin ayaa tahay siyaasadeedu. Annagii Itoobiya xiriir fiican baan leenahay, deris baan nahay, 450 kilometer baan wada waagnaa. Ba dekadeedu waxay u furan tahay Itoobiya, u furan tahay iyo wixii ka sheeba wanaga hadda ballaadhinano. Arrimaha gudahooda ma dhex gelin, laakiin waxaan jecelnahay inay nabadgelyo ku noolaadaan. Waxaanu jecelnahay arrinta ka socda dagaalka ka socda hadda Itoobiya sida adduunka oo dhambi qabo inay wadahadal ku dhammaystaan oo danta guud la eego oo ficil laga saaro shakhsiyaad isna ceb iyagu ay isku jeedaa inay u turaan shacabka Itoobiya. Itoobiya waa halbowlaha geeska Afrika weye, halbowlaha weye. Nabaddeedu waxa weye ka tartaa nabadgelyada iyo deganaanshaha geeska. Dhibaatadeedu waxay noqon kartaa dhibaato geeska Afrika ku fidda. Sidaa awgeed xil weyn baa idin saaran labada olo iska soo horjeeda. Xilka idin saaran yaana ficilka dhexdiinu idinka dadin. Geesta kalena gudoomiyaha ayaa ka difaacay eedeymo uga yimid qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya, Boqor Cismaan Buur Madow, taasi oo ka dhalatay hadal uu Boqor ku jeediyey. Waxaan garantoonayaa dultaago waxaa jira halkaa nin la yiraahdo Boqor Cismaan Buur Madow. Boqorku wuu isxilqaaday shaqsiyan, yuu isxilqaaday, wuxuu dabcay inuu Soomaaliya si ay doorashada dadban u gacan uga geysto oo si ay doorasho ugu dhici lahayd ay ku wada kalsoon yihiin. Wuu isxilqaamay dadkii ka yimi Laascaanood ee si degdeg ah loo tarxiilayna xaal buu ka bixiyey. Si fiicanna waa loo soo dhaweeyey. Laakiin hadda waxaan maqlayaa ninkii uu soo gurbaday ee isxilqaamay ee kasoo xiltamay magaalada Imaaraadka oo laga yaabay inay dad badan reer Soomaaliyeed aanay arrintaas aanay ku waafaqsaneen, naftiisii u bareeray inaan waxaan siyaasadda Soomaaliyeed ahayn uu ka soo jeedo, uu ku dhaqaaqay oo shaqsiyan inay istifaa keenay inuu kuwa uu soo gurbaday ay maanta aflagaadeynayaan. Waxaan u sheegaynaa haddaba haddaa leedihin xaal haga bixiyo ina goodane idiga waxaad ila joog kugii gamcaha dhiiga ku lahaa ee jooga. War Xasan Sheekh soo maaha ninkii Caliim Samatar oo BBC ka sheegay anaa amreed duqeyska Soomaaliland, ninkii intuu ka soo qaaday Maraykan aasqarin u sameeyey soo maaha xamar ku aasi. War farmaanshahan xun idinla socda ee dusha iska haysa soo maaha ninkii dadka nolosha ku gubiya tuke la saswirnaa soo maaha waay. Maxaa intaa uga hadli weydeen inaynu dhiig lahayn nin bayda ka dhashay waxa caydo ninkan waa ka dhintay. Waa maqli jirteen guulooda wuxuu ku hadli jiray ka imaka gacan yara u ah la taliyaha ee ortoble ee ahaan jiray doobiilaha afweyna laakiin ka dhigay wasiirka awlaha guudmar ee lahaa in la xasuuqo ku fiicanta uu idinla joogay. Dani waa ka shahaadada siinaya Morgan ninkii uu ka xishooday ninka Maraykan inuu salaamo ee loo bixiyay The Butcher of Hargeysa. Waa ka dani warqada siinaya. Waa idinka Xabaashi Maxamed Siyaad Bare ka dul ooyay ee ku fiicansanay ninkii burburiyay xasuuqay
shacabigii deganaa cadaalay ee mareexaan waa ka sarkaal gadi ah weli ma hadashan hawiyowga hawiya ku hadlayahay boqormadu hanjabiye weli ma aragtee nin hawiyo yidhi waar nimankaasi haysana waa dadkii somaliland isaaq xasuuqay mawjud ku jira maa ma jiro warba inaan aqli lahayn warba ninka idii soo gurmaday idinkoo 4 sano maxamed siyaad bire dowladiisii inaan yar idku dhex abuuray guuloodayaashii uu bixiyey xoogaga muwadiniinta u bixiyey guuloodayaashii xitaa wax kale daayo warba ninka idii soo gurmaday maanta fiqo leedahay ee aborjeesa bixiyo maxay aborjees u bixin waayeen kuwan intaa ila ag jooga ee xasuuqi faraa dhiiga kuleh ee adduunka u dhan yaqaane war criminal iska yihiin xineyaha annaga nagula hadashaan buur madow aad ku qabanaysaan dhulkiina magaaladiina laysku xukumo ku qabsado waxaan leeyahay xishooda baan leeyahay xishooda baan leeyahay dantiina qabsada inta aad eegaysaan annaga diirada nagu eegaysaan waar dantiina qabsada ugu dambeyna waxa uu ka hadlay guddoomiyuhu booqashada xisaabta mucaaradku ay ku tagtay dalka Kenya oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka Somaliland. Safarkii aanu ku tagnay labada xisbi iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno kale oo ah ka soo jeedayna baarlamaanka ah golaha wakiilada ah wuxuu nagu soo dhammaaday guul aynu u soo dhammaaday alxamdulilah rabbi caalamiin. Safiiradan aragnay iyo diblomaasiyiintiiba Somaliland aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen doorashadoodii hore, tan soo socotana iyagana aad bay noogu booriyeen iyaduna ay saas oo kale u dhacdo insha allahu tacaala si nabadgelya. Xamse Geelle, Telefishanka Saab, Hargeysa. Qoonmaal, Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir 1500